saaxiibada qiimiga badan oo ku soo dhawaada muqaalka xigeeyo IM252. Inta badan dadku waxay jecel yihiin in ay xirtaan barnaamijyada iyo applicationada ku jira taleefankooda marka la joogo Android, taas way fududahay, balse dhanka iPhone-ka way adag tahay in aad xirato barnaamijyada ku jira iPhone-kaaga. Balse barnaamijyada qaar ee iPhone-kaaga ku jira ayaad xiran kartaa adigoo aanan u baahan barnaamij kale oo aad ku xirato. Tusaale ahaan, haddii uu iPhone-kaaga ku jiro WhatsApp, waxaad ku xiran kartaa furisireedka aad iPhone-kaaga ku furato, fartaada ama wejigaaga, hadba midka kugu xiran. Runtiina way fududahay inaad intaa samaydo. Haddii aadan horey u ogeyn, balan kuu sheego habka aad u mari lahayd haddeer. Marka hore, waa in uu WhatsApp-kaaga ahaadaa update oo midkii ugu dambeeyay aad soo degsataa. Kadibna, markaad WhatsApp-kaaga gudaha u gasho, kadibna ka sii tagto settings, deetana account uga sii gudubto, halkaana kaga sii gudubto privacy, meesha ugu hooseysa ayaad ka dooranaysaa screen lock, halkaana on ka dhigo meesha ay ku qoran tahay require face ID. Kadibna hoos ka dooro waqtiga aad doonto in uu isxiro WhatsApp-kaaga marka aad ka baxdo kadib. Isla markiiba, hal daqiiqo kadib, 15 daqiiqo kadib, ama hal saac kadib. Marka aad ka baxdo WhatsApp-ka, waqtigaas aad dooratay kadib ayuu isxirayaa oo uu kaaga baahnaanayaa in aad mar kale furto si aad WhatsApp-ka u adeegsato. Ogowna markasta waxa uu kaaga xirmayaa furisireedka iPhone-kaaga kuugu xiran. Haddii uu yahay nambarada gaaban ee loo yaqaano PIN ama fingerprint oo ah in aad fartaada ama suulkaaga ku furto, ama face ID oo ah in aad wajiga ku furto, hadba midka kuugu xiran ayuu kuugu xirmayaa WhatsApp-kaaga. Haddii uu tusaale ahaan wajiga kuugu xiran yahay oo uusan kuu furmin 3 jeer kadib, waxa uu ku weydiinayaa PIN-ka iPhone-kaaga, sidaas ayaadna ku furanaysaa. Haddii aad taqaan qof adeegsada iPhone, fadlan ugu yar qaybta hoose ee faaladaha ka faa'iidaystay. Anigoo sidoo kale kaaga mahadcelinaya daawashadaada muuqaalkan, fadlan la wadaag asxaabtaada muuqaalkan, kuna soo biir asxaabta IM252 Facebook iyo YouTube. Inta laga gaarayo muuqaalka xiga, nabaday oo mahadsanid.